nabadgelya saaxiibayaal kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo soomaalida hodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda etoobiya oo dishay ku dhowaad konton qof kadib markii weerar xoggan ay qaaday haddaba wararkii ugu dambeeyey weerarkaasi iyo xogaha kala duwan ee kasoo baxaya ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa iyadoo ay sii kordhayaan xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeeya soomaaliya iyo itoobiya sidoo kale daawid yael waxaan idinla wadaagi doonaa baarlamaanka somalilan oo ka horyimid heshiiskii uu muusebiixi badda ku siiyey etoobiya hadaba xilligan maxaa kusoo beegay in baarlamaanka somalilan oo horey u ogolaaday kiiskan hadda markaasi uu ka horyimaado wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa farmaajo iyo sheekh shariif sheekh axmed oo bilaabay tallaabooyin culus oo ka dhanaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud xili uu markaasi xasan sheekh maxamuud uu diiday dalab culus oo kaga yimid labada madaxweyne hore oo iyagu sheegay inay dhexdhexaadinayaan markaasi soo aan iraahdee villa soomaaliya iyo garowe iyadoo dhinaca kalena ay labadan madaxweyne ay la safteen madaxweynaha puntland siciid cabdilaahi dani sidoo kale daawadyeel waxaan idinla wadaagi doonaa qalqal xooggan oo ka jira hawada soomaaliya iyadoo markaasi ay hadalle culusna hawada ay isku marinayaan somalilan iyo dowladda federaalk ee soomaaliya intaasi daawadeel waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii offisan aynu ku bilowne ciidamada ammaanka dowladda etoobiya ayaa shaniyo afartan qof oo rayidah ku dilay -so xasuuq ka dhacay -am gobolka amxaarada dabayaaqadii janaayo waxaana sidaasi sheegay guddiga madax bannaan ee xuquuqda aadanaha etoobiya ee dowladda -oh ku xiran bayaan ka soo baxay ayaa lagu sheegay in markaasi hay-addan u xaqiijiyey haybta ugu bayaraan haniyo afartan qof oo rayid ah oo ay si sharci dar aha u dileen ciidamada ammaanka dowladda sababo la xiriira in lagu tuumaya inay taageereen faano oo ah maleeshiyaad qowmiyadda amxaarada ka tirsan si kastaba haatee waxaa loo qaadan karaa in tirada dhibanayaasha ay xitaa intaasi ka badan tahay ayaa lagu yiray bayaanka ka soo baxay hay-addani

dagaalka ayaa ku qabsaday dowladda inay xaalad deg dega soo rogto bishii agoosto taas oo y xildhibaanada ku kordhinayeen afar bil oo kale oo bishani dowladda maraykanka ayaa toddobaadkii tegay sheegtay inay aada uga walaacsan tahay warbixinnada ku saabsan dilal shacab oo beegsi oo ka dhacay meraawi waxaanay ku baaqday baaritaan madax bannaan oo deg dega in la sameeyo rabshadaha mxaarada ayaa dib u soo celiyey walaaca laga qabo markaasi xasiloonida etoobiya bilo kadib markai heshiis nabadeed la sixi hatay nofember kii si loo soo afjaro colaadda labo sano ka socota gobolka dariska ee tigreega markaasi ciidamada gobolka amxarada ayaa ka barbar dagaalamaya ciidamada federaalka ee la dagaalamay tugre balse xiriirka waxa uu xumaaday bishii abriil ee sanadkii hore markii xukuumadda ra-isul wasaare abi axmed ay go-aansatay inay burburiso ciidamada sida milatariga u tobabaranee dalkaasi oo dhan ka dagaalama qowmiyadan amxaarada ayaa sheegtay inay wiiqayso gobolkooda waxaana ay ka ashta koodeen tallaabadaasi bishii setember waxay ku eedeysay hay-adan ciidamada dowladda federaalk inay dalal markaasi dilal sharci dara ah ka fuliyeen gobolka amxaarada iyo xarig wadareedyo badan oo ka dhacay gobolka iyo kuwo kale oo markaasi arintan ayaa ku soo aadeysa iyadoo dowlada itoobiya ay haysato cadaadis dhanka diblomaasiyadda kadib heshiiskii ay somalilan la saxiixatay ra-iisul wasaaraha etoobiya abiy axmed ay ku aadanaa in qayb kamid a badda soomaaliya uu markaasi isaga qaato dhinaca kale haddii aynu egnana waxaa iminka khilaaf culus uuu ka dhex qarxay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo labadii madaxweyneh hore ee farmaajo iyo sheekh shariif sheekh axmed oo hadda isku dhinacahi madaxweynayaashii hore ee dalka mudane maxamed cabdilaahi farmaajo iyo sheekh shariif sheekh axmed oo si wadajira usoo saaray war-saxaafadeed ayaa sheegay in fashil uu kusoo dhammaaday dadaalo ay wadeen islamarkaana ay ku doonayeen inay ku dhexdhexaadiyaan xasan sheekh iyo siciid dani war-saxaafadeedkan ayay farmaajohee shariif ku sheegeen in labada nin ay isugu keeneen khadka taleefanka kadibna lagu ballamay in gogol laysugu yimaado balse ay ku fashilantay dhanka vila soomaaliya maadaama lasii waday dooda dastuurka labada madaxweyne ayaa ku eedeeyey xasan sheekh inay dhankiisa wax ka socon waayeen iyagoo si gaara u sheegay inay ka dhaga adeegay inuu dib u dhigo arrintan waxkabeddelka dastuurka oo haatan waxaa ugu weyn ay isku hayaan dowladda federaalk iyo puntland ay tahay si arintan bilowgeedii fursad loo siiyo waxaana isla meeldhignay madaxweyne xasan sheekh inuu nabad markaasi hakiyo galka la xihiira waxkabedelka dastuurka muddo laba asbuuc haseyeeshee waxaa muuqato kaalinta odaynimo xasan sheikh maxamuud wax jabaab celinah ka weynay umana markaasi uuna mar kale ku dhaqaaqay jabinta qodobka dastuuriga shardig ahaa in wadahadalada ay bilowdaan ayaa lagu yiray qoraalka markaasi warsaxaafadeedka labada dhinac kasoo baxay شيخ شريف شيخ أحمد يمدحونيه مدحويني هو رئيس سوماليا محمد عبد الله فرماج ودقال حوجن وكل حيا يا هاد أم مغذين هل نحكي نغذين في <applause> سوماليا ويدو مركز الدم عشان إن حوج كل قنجلش دستور كل فرويس المركز أنا اللي جو ذا هلا كديب أو ذا هذا لنا عتلاف عن كون سجون جونيا أولياء لنا يمدحونا كموريد فدرال كسوماليا مدن حسن شيخ محمود iyo madaxweynaha maamulka puntland mudane saciid cabdilaahi dani ayaan ku guuleysanay in labada dhinac ay naga aqbalaan in wadahadal lagu dhameeyo khilaafka siyaasiga ee jira laysuguna yimaado gogol si arintan bilowga fursad loosiiya waxaana isla meeldhignay madaxweyne xasan sheekh inood hakad geliyo

ugu horeyn maarey ah ayaa shaaca ka qaaday in dowladda soomaaliya ay lixdii sane ee lasoo dhaafay si qaldan uga faa'iidaysatay maamulka hawada maadaama ay la wareegtay sidoo kale waxa uu tilmaamay in markii hore heshiiska uu ahaa in labada dhinac ay isla maamulaan hawada balse taasi aysan dhicin islamarkaana qalabkii somalilan loogu talagalay uu iska yaallo magaalada baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka koonfur galbeed cumar sayid cabdilaahi ayaa sidoo kale ku eedeeyey dowladda soomaaliya inay dhacday islamarkaana ay ku takrifashay lacag gaaraysa lixdan milyan oo lahayd somalilan muddadii lixdii sane aheyd ay hawada keligood maamulayeen waxay ku takrifileen lacag ku dhow lixdan milyan oo dollar oo ah qeybta jamhuuriyadda somalilan xaqa u laheed waxaana magaalada baydhaba ilaa maanta kortuumo ku jira steeshankii loogu talagalay in hargeysa laga maamulo ayuu yihi maareeyaha hay-adda duulista ee maamulka somalilan sidoo kale waxa uu soo hadalqaaday duulimaadyadii dhowaan laga celiyey hawada ee ku socday magaalada hargeysa taasoo ku tilmaamay arin xadgudub ah oo aan loo baahnayn waxaa kale uu intaasi kusii daray inaanay maanta kadib aqbali doonin in dowladda soomaaliya ay soo farageliso howlahooda isagoo xusay inay dacwad u gudbiyeen qaramada midoobey maanta laga bilaabo wixii carqaleed ku yimaada maamulka hawada somalilan iyo soomaaliyaba inaanay somaliland mas-uul ka ahayn cidda mas-uulka ahina waa cidda u adeegsanaysa danaha gaarka ee siyaasiga ayuu mar kale cumar cabdilaahi ku yiri waraysigiisa hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ay taagan tahay xiisad u dhexaysa labada dhinac taas oo ka dhalatay heshiiskii badda ee muuse biixii la galay abi axmed ugu dambeyntii haddii aynu eegnana markaasi warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar loo adeegsaday hoobiyaal oo ay al-shabaab ay ka geysteen degmada ceeldheer ee gobolka galgaduud weerarkan oo ahaa mid xoogan ayaa si weyn looga dareemay gudaha magaaladaasi oy haatan gacanta ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka saraakiisha milatariga soomaaliya oo ka hadlay weerarkan waxay sheegeen in madaafiicda haysan geysan wax khasaaraha haatan ay deggan tahay xaaladda weerarka kadib waxaa howlgal sameeyey ciidamada xooga dalka iyo kuwa deegaanka ku sugan aaga ceeldheer kuwaas oo baadigoob u galay xubnaha weerarka soo qaaday sidoo kale saraakiisha milatariga waxay sheegeen inay ku raadjoogaan markaasi al-shabaabkii ka dambeeyay hoobiyaasha xalay lagu garaacay deegaanka camaara guud ahaan daawadeel warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta